كدب هولغول قرشيسان او حالي شقدي دهاء عيدان كاكومان دوس كحوغة دالكا سوماليات غارهان كويس بيشال كأسيدة غاركا او توبران اي دانب عيكا سامييان دولايات كديغان كتورو تورو اي غوبال كشبالا دهوسي اي كو قاريجيان هور جوغيالي مليشات كتيرسان ارجيحيسادة على شباب هولغالكا وجيد كيسو وهاه ان لسوع ciribtiro horjoogiyali milishaad ka tirsan argixisada al shabaab oo dhibaato baan ku haya shacabka ku dhaqan gobolka shabeelada oo isla markaana ku dhumaaleysanayay duuleedka deegaankaasi torotoro ee gobolka shabeelada hoose howlgalka qorsheysan ayay ciidanka kumaandooska gaar ahaan kuwa isbishalka ah ay ku dileen 8 isugu jira horjoogiyali milishaad ka tirsan argixisada al shabaab kuwaasi oo ka mid yahay horjooge al-shabaab uu qabilsanaa diyaarinta qaraxyada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto oo waa Yuusuf Raage ayaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay in horjoogiyasha la dilay ay ahaayeen kuwa dhibaato badan ku hayay umada Soomaaliyeed isla markaana ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumaandooska ay soo afjareen Maxamed Muuse Maxamed idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed